inta badan ay dibjoog ka ahaayeen warbaahinta ayaa ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa wada qaatay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiir ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle, wafdi ka socda hay-adda UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare u qaabilsanaha UNDP ee arrimaha Soomaaliya Jolly Kenway ayaa xariirka ka jaray afar wasaaradood ay leedahay maamulka Hirshabeelle, waxaana wasaaradda ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaanshi ayaa saxaafad warbixin kooban siiyey waqtigii ay soo bilaabatay dhismaha afarta wasaaradood ee maanta xariga laga jaray. Sidaa la socotaan, xafiiskani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, macnaheedu wuxuu ka kooban yahay afar xafiis oo midkiiba uu yahay afar qol. Waxaa dhismihiisa la bilaabay bishii Noobambar 2017, waxay ahayd in lagu dhammeeyo muddo afar bilood ah, hase yeeshee waa lagu dhaqsaday, waxaa laga soo hormariyey muddo bilaa waqtigii uu ku dhammaan lahaa. Haddaan dib ugu yaro noqdo, waxa waaye mashruucani markii hore waxaa u tartamay 13 shirkadood, waxaa ku guuleystay hal shirkad oo maxalli ah, local contractor ah. Dhinaca kale, Jolly Kenway oo ah madaxa UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka halkan u imaadeen ay tahay inay furaan xafiisyo ay ku shaqayn doonaan. We also had the opportunity to speak with the Honorable Speaker and Deputy Speaker of Parliament to discuss support in terms of the Parliament's representative, legislative and oversight roles today. And sidoo kale waxaan fursad u helnay inaan la hadlo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan ka wada hadlay arrimaha la xiriira taageerada baarlamaanka markay noqoto howlaha baarlamaanka. Importantly, today we do have the opportunity to hand over the ministerial complex, four cabinet offices, the four new facilities that have been built over the course of the last time that the previous speaker has alluded to. This project was part of our support to emerging federal member states program that was supported by multiple donors through the SDRF, the Somalia Development and Reconstruction Facility, and the UN Multi-Partner Trust Fund. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hay'adda UNDP u mahadceliyey furitaanka wasaaradaha Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale oo u mahadceliyey madaxweynaha Waare kulanka ay yeesheen hay'adda UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Rafno ah inuu noo yimid Mr. George Conway oo ah mataqaana country directorka UNDP oo runtii aad noogala shaqeeyay arrimo fara badan. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay oo hore iyo wixii hadda noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii xafiisyadan wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakuleynayo. Waxaa kaloo maanta aad uga wada hadalnay waxyaalaha mustaqbalka aan ka wada shaqayn doono oo igu muhiimsan tahay runtii keenidda iyo mataqaanaa fulinta sharciga, oo taasoo micnaheedu yahay in boliiskii aan ka wada shaqayno, maxkamadihii aan ka wada shaqayno. Liban Cabdulli Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.